بسم الله ردي وحين كسو قد جيرني عطبكي كورمي لسما فاتك وحين لبدي عشر اهوري سوق قادني عشر كورمي لسما فات عشر كورمي مقع ليالة إيالة مانتنا waxaan qaadanaynaa casharka ka warrami doona waxa loo yaqaan magac u yaal buugina wuxuu kaga yaalaa bogga 155 halkaas aad ka akhrisan doontaan bogga 155 hadaba su'aasha koowaad ee isweydiinayna waxa weeye waa maxay magac u yaalku sida ereygaba ka muuqata magac u yaal sida ereygaba ka muuqata magac u yaalku waa ereyo la dhigo halkii magaca magac u yaalku waa ereyo wakiil ka noqda magaca tusaale ahaan haddii aynu sheeko qoreynay oo aynu ka warrano nin la yiraahdo axmed oo aynu nidhaahno axmed waa arday ka tirsan ardayda dugsiga sare ee alhuda axmed waa wiil akhlaaq iyo asluub badan oo urursan axmed waa wiil aad wuxuu akhriya islamarkaana mar walba imtixaanka kaalmaha sare gala axmed waa wiil ka soo jeeda qoys sabool ah halka aynu axmed kaa ka hayno ee kaga soo celcelinayno marka koowaad unbaynu isticmaalaynaa axmed wixii ka dambeeya oo dhanna waxaynu isticmaalaynaa magac u yaal u yaala meeshii axmed haddaba mar haddaynu isla garanay in magac u yaalku uu yahay ereyo la dhigo halkii magaca ama ereyo wakiil ka noqda wakiil ka noqda magaca magac ciyaalkeenu innaka waa 7 magac ciyaal magac ciyaalku af Soomaali uu leeyahay waa 7 magac ciyaal 7da magac ciyaal maxay yihiin 7da magac ciyaal waa aniga adiga isaga iyada innaka idinka iyaga hadaw fursu af Soomaali wuxuu leeyahay 7 magac ciyaal aniga adiga isaga iyada innaka idinka iyaga 7da magac ciyaaleen sheegay mooye af Soomaaligu ma laha sida ingiriisiga oo kale magac ciyaalka loo isticmaalo waxyaabaha aan caqliga lahayn ee it waana sababta badanaa dadkeenu isticmaalaan bahasha ama bahalka ama tan ama taa mani magac ciyaalka waxaan caqliga lahayn loo isticmaalo afkeenu ma lahayn 7da magac ciyaal ayuu afkeenu leeyahay haddaba 7da magac ciyaaleen sheegayo waxaa jira 7 magac ciyaal oo kale oo qarsoon magac ciyaalku mar wuxuu noqdaa mid muuqda marna wuxuu noqdaa mid qarsoon markuu qarsoon yahay 7da magac ciyaal ee qarsoona wax weeye aan aad oo ay aanu aydin ay halkaas aan weliba sii bidhaamiyo iminka markaan idhaahdo anigu waan tegayaa anigu cidda iska hadlaysa waa la arkayaayo waa aniga magac ciyaalkaas weeyey laakiin anigaa qarin karaa oo waxaan odhan karaa waa aan tegayaa aantaasi waxay ugu jirtaa waa magac ciyaalkii aniga oo la qariyey balaag waxay odhan kartaa adigaa baasay iska reebi qarin karnaayo adigaasan qarin karnaayo waxaan odhan karnaa waa aad baastay meeshaasi bilaa magac ciyaal maaha weedhaasi bilaa magac ciyaal maaha ee waxa ku jira magac ciyaal qarsoon oo maxay ah aad markaa 7da magac ciyaal ee aniga adiga isaga iyada innaka idinka iyaga waa kuwii muuqday
todobaad magacyaale aan aad u ay aanu aydin ayna waa todobaad magacyaal ee qarsoon marka la qarinayo si kale hadana afar magacyaalo kamidhi waxay ino tilmaamayaan kali aniga adiga isaga iyada afar ta magacyaal waxay ino tilmaamayaan waa kali halka saddexda magacyaal ee kalena ay ino tilmaamayaan wadar sida inaka idinka iyaga iyaguna maxay tilmaamayaan wadar maxaan yidhi afar magacyaal oo kamidihi waxay tilmaamayaan kali saddex magacyaal oo kamidihina waxay tilmaamayaan wadar afarta kalida tilmaamaya waa aniga adiga isaga iyada afarta wadarta tilmaamayaana waa inaka idinka iyo iyaga haddana mar kale laba magacyaaloo kamidihi waa qofka koowaad laba magacyaaloo kamidihina waa qofka labaad laba magacyaaloo kamidihina waa qofka saddexaad waa wixii afka qalaadaad ku dhigan jirteen first person second person third person macnihi qofka koowaad marka la leeyahay waa cidda afkeeda ku hadlaysa oo waa qofka koowaad waayo waa aniga iyo inaga afkeenaynu ku hadlaynaa waa cidda koowaad ama qofka koowaad qofka labaadna waa cidda lala hadlayo adiga ama idinka cidda saddexaadna waa cidda maqan ee laga hadlayo isaga iyada iyaga iyada iyaga saddexdaa laga hadlaye maqanna waxaa la odhanayaa waa qofka saddexaad aan ku celiyo halkaas aniga iyo inaga oo afkeena ku hadlaynaa waxaynu nahay qofka koowaad cidda aynu la hadlaynaana waa qofka labaad waa adiga ama waa idinka cidda maqan ee aynu ka hadlaynaana waa qofka saddexaad isaga iyada iyada iyaga waay ardayay aynu ka gudubno halkaas waxaynu galaynaa qaybaha magacyaalka magacyaalka koowaad waxaa la yidhaahdaa magacyaal yeele magacyaal yeele laba cashar oo mala aynu kala dhiganay unbaa magacyadoodii laysku daray magacyaal yeele waa marka uu magacyaalku yeele yahay weedha hadaba firiso magacyaal yeele waa maxay waa marka uu magacyaalku yeele u yahay weedha weedhaasi laba mid bay noqonaysaa waxa la yidhaahdo weedh faleed ama waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo weedh magaceed hadaba firiso ardayay waxaan kugu yidhi weedhu laba mid unbay noqon ama waxay noqonaysaa wax loo yaqaano weedh faleed ama waxay noqonaysaa wax loo yaqaano weedh magaceed hadday weedh magaceed ay tahay weedh magaceed hadday tahay weedhaasi weedh magaceed haddii ay tahay waxaad ku garanaysaa oo mar walbaba waxaad ku garan doontaa a baa ugu dambaysa magacyaalka aniga adiga isaga iyada annaga idinka innaga iyaga haddaa eeg aabaa ugu dambaynaysa haddii magacyaalkaasi uu ku jiro weer faleedna ubaa ugu dambaynaysa magacyaalkay uud ugu dambaynaysaa anigu adigu isagu iyadu annagu idinku haddaa eeg ubaa ugu dambaynaysa sidoo kale hadday weer faleed tahay waa xoy qaadan kartaa magacyaalka qarsoon maxaan ku yidhi haddii magacyaalka weedh ku jira ay u ugu dambayso ama uu yahay magacyaal qarsoon weedhaasi waa weedh faleed haddii magacyaalka ay ugu dambayso isagoo weedh ku jirana a weedhaasi waa weedh magaceed waay bal haddeega waa kaalaynagu yidhi magacyaal yeeleed waa marka uu magacyaalku yeelo u yahay weedh magaceed ama weedh faleed weedh faleedku wuxuu noqon karaa mid qarsoon iyo mid muuqda weedh faleedka waa kaa anigu waan tagaa waa weedh faleed ila magacyaalka aniga ubaa ugu dambayse adigu waa tagtaa magacyaalka ubaa ugu dambaysa waa weedh faleed ama wuu qarsoon yahay waa aan tagaa
waa tagtaa war magaceedkana waa maxay aniga ayaa taga dugsiga baa ugu dambaysa magacyaalkii iminka aniga waa aan tagaa iyo aniga ayaa taga dugsiga midna magacyaalka baa ugu dambaysa midna magacyaalka baa ugu dambaysa tay uud ugu dambaysa waa weerfaleed tay aad ugu dambaysa waa war magaceed waxa kaloo weerfaleeda hadduu magacyaalku yahay mid qarsoon way waxaan uga gudbaynaa waxa loo yaqaano magacyaal la yeele magacyaal la yeele waa marka magacyaalku la yeele u yahay weedha marka uu magacyaalku la yeele u yahay weedha ayayna odhanaynaa waa magacyaal la yeele waxaan u kala baxaa laba mid la yeele dadban iyo la yeele toosan magacyaal yeele waa maxay waa markuu yeelaha weedha u yahay la yeelana waa markuu magacyaalku weedha la yeele u yahay waxaad ogsoonaataa yeele ama la yeele yeele ama la yeele waxa noqda uun ama magac ama magacyaal waa labadaa mid uun haddaa u fiirso yeelaha ama la yeelaha waxa noqda uun magac ama magacyaal markaa magacyaal markuu yeele yahay waxaan odhanaynaa magacyaal yeele magacyaal markuu la yeele yahayna waxaan odhanaynaa magacyaal la yeele waxaan adeegsoonaataa weliba halkaa aan arday bidhaamiye afkeennu afaf badan wuxuu kaga duwan yahay magacyaalku haddii uu yeele yahay iyo haddii uu la yeele yahay isma bedelo magacyaalku hadduu yeele yahay iyo haddii uu la yeele yahay isma bedelo sidiisii u weeyaan oo imika balaagadaan ku dhahdo aniga ayaa arkay isaga haddana imika isagu waa la yeele soo maaha yeelaan ka dhigaya isaga ayaan arkay anigu isma bedelin laakiin af ingiriisiga wa idinka arkayo hadduu yeele yahayna ay baa la odhanaya hadduu la yeele yahayna waxaa la odhanayaa mi macnihii labadii way isbedelayaan laakiin afkayna isma bedelayo waay magacyaal la yeele waa marka uu magacyaalku la yeele u yahay weedha wuxuu kala baxayaa la yeele dadban iyo la yeele toosan la yeele dadbana waa maxay cali ayaa idila aniga cali ayaa idila aniga anigu iminka magacyaalkaasi waa la yeele buugga ii dhiibo aniga haddaba la yeele dadbani la yeele dadban iyo la yeele toosani maxay ku kala duwan yihiin la yeele toosani waa marka uu la yeelahu falku uu ugu dhacayo si dareen taabasho leh tusaale ahaan oo kale cali ayaa idila aniga macnihi la yeelaha aniga ah wuxuu ugu dhacayaa si dareen taabasho leh oo dilmadaa si dareen taabasho leh ayuu u dareemayaa laakiin haddii aanu ugu dhacayn si dareen la taabasho leh si aan dareen taabasho lahayn waxaa la odhanayaa uu dadbay tusaale ahaan oo kale buugga ii dhiibo aniga buuggii dee wax dhibaato ima gaadhsiinayo waxaa la odhanayaa waa la yeele dadban waxaa kaloo iyaduna mudan weedha mararka qaarkood waxa soo gala laba la yeele weedha mararka qaarkood waxa soo gala laba la yeele weedha mararka qaarkood waxa soo gala laba la yeele markay noocaa noqoto waxaa la kala odhanayaa la yeele iyo loo yeele la yeele waa kii falku ku dullacayay iyo loo yeele mid isaga aawadii wax loo sameeyey hadda bal tusaalahan eega cali ayaan u dhiibay buugga cumar iminka laba la yeelaa meesha ku jira buug iyo cumar haddaba waxay kala noqonayaan midna wuxuu noqonayaa la yeele midna loo yeele hadda u fiirso oo buuggu muxuu noqonayaa waa la yeele cumarna wuxuu noqonayaa loo yeele buuggan cidda darteed loo dhiibay cumar bay noqonaysaa waa loo yeele iminka baleeg cali waa yeele oo waa falsameeyihii dhiibistuna waa yeeliddii yeeliddi waa maxay waa falkii la qabanayay buuggu waa la yeele cumarna waa loo yeele halkaasaynu ardayay maanta ku joojin doonaa si aynu maalinta dambena qaybaha kale magacyaalka uga sii qaadno waxaa xasuusin mudan uun maanta inaynu baranay waa maxay magacyaal oo nidhi magacyaalku waa ereyo wakiil ka noqdo ama la dhigo halkii magaca toddoba magacyaal oo qarsoon iyo toddoba magacyaal oo muuqda jira
صدح كمده وحي تلماما ودر أفر كمده وحي تلمامان كلي لب كمده وقفك كواد لب كمده وقفك لباد صدح كمده وقفك صدحاد مقعو ياليالاد إيا وحو ياهي بينو براني وير فلاد إيا وير مقعيد بينو كلا براني مقعو يالكو مركو لياليا هاي ولبو سي كلا بحيو لياليا تدبن يلا يالا توسم بينو براني لو يالا يلا يالا محيك ليهين بينو سوارغني نبت قليو إيا نولي كولانتين.